السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دقالي يا أنجو على هاي جنال كيكو حرن آد بادي سلامي ولاشين سعدي ودل اسكسو نقود وناكسن مالي وناكسن وقت البودين تو وناكسن يو another video محا ما انت إدين ودا سعديو انتان انتاس لقارين وحا أمهد عدلي هذا مان أسحابتي إيقو حرن أي يوتيوب كي جنال كيكا فاميل كيكا قروح دو بدن أي سغاشا انكا إيه وقت كستو إيقا ورقبو وحاين اللي هاي آد أمهد سنتيهين وحاين اللي ملكستو أجوكتين عافما دي بشبش إيقير إذن رجينا ملكستو أجوكتين إي وقت والبا إذن تهان وإذن سلاما يا دمان تيونو إسكو دوبين أنو هال هال إذن كلا قادن وحاين اللي ها جايز كلي لاب آد باو ما سنتيهين مفاندين آد باو ما سنتي دمان تينا ما أنت ميش أجوكنو وحاول أنتين ما نسو غاري لهين ما ننقل لهين مفاندي سو وإذن كيغم هاد عنا سيدا قروح دبادن إمر والبا إي وقت والبا إي دي رجلسين وقت والبا إي وحرنتين هادي أي تامركي كوغو هريسي آد جانال كينا داوني سيد وحاقا عطنينا إنا فيديو غا نولي غريسيد سبسكرايب قمبالي الكفروت ساو نقلون تداو دهين كوات وانا كيغم هاد عنا وقت والبا إي حلو والبا كوت هاي آد بادو ما سنتهاي maanta maxaan idin wadaa maanta waxaan idin wadaa boomaatadan iyo kriimkan labadaan xabo maanta dadka loogu talagalay iyo waxyaalahay qabanay iyo shaqooyinkooda haraba maasha allah inaa idin ka fuaa idinkaga dhaco soo marka insha allah haddii aad jaanis haysid dhagta u taag koobkaaga shaax soo qaada si fican u dhigayso waxaa laga yaabaa inaa hore u isticmaashay ama aadan isticmaalin oo hadda aaratid inay ku anfacdo waxaa ku dhahay dhagta isha iyo dhagta hays maqlaan ya ishaada waxay arkaysa iyo dhagtaada hama qasho mafaande dhagtaada si fican usoo taagaa ku dheh kaal iska arag waxba lagama qaban karo waxaa ku dheh maanta kareem waxaa idin wadaa oo xasaasiyadda loogu talagalay mostri gabdhaha waxay dhahaan sacdiyo xasaasiyad zaaidaa qabnaa wejiga waxa wax kastoo aa marsan uunaga yani uuna huraayaa uuna gaduudanayaa maxaa dhihi jiray marka qaarkood wejiga xoogaa bararhi waxaasa ku aragnaa maanta waxaas dhan iskii looba mafaanteen waxaas dhan maanta iskii looba maanta videoga imin wada waxaa ku dheh lagama sheekay karo kale ilaab waayo boomaatadan ama dhiiqo saa u taqaanid iyo kriimkan maanta waa kree laba xabo aanan kala dhicin waa saa ogtihiin boomaatada horto hadda ku idinkaga dhaco waxaa loogu talagalay everything oo jirka qofka ku dhaco oo rashes eh hadii oo fangal ee tahay hadii ay tahay bimbos caadi ah hadii tahay xasaasiyadii hadday tahay everything oo wajigaa guduud ka soo baxo everything oo nabar wajigaa ka soo baxo kareemkana loogu talagalaa bamboomaatada ama dhiiqada saa u taqaanid kriimka ku soo hare kriimkan waxaa loogu talagalay nabraha inuu kaa baabi'iyo inuu laalaabitaanka kaa baabi'iyo inuu kaa baabi'iyo dee maxaa dhihi jiray laalaabkii wejiga sboskii ama madmadoogii wejiga kaaga yaalu kaa baabi'iyo midda kale qolof ama wasaq markaas wejiga haddaa ku leedahan uu kaa nadiifiyo because mostly wejigaaga waxaa arkaysaa markii qaarkood uu iska bibirqaaya kaalishka arag waxaas leedahay talow maalmaha maxaa la bibirqoosaa kumbe moogibe waxaaba ayaba waxaaba ku saaran ba dead skin aa ku saaran dead skinka waa waxaana shangiraynayo oo berberqoy laakiin adi ma ogid dead skinkaasaa rabaa marka ina hawada lagu cuno oo la qaado oo kaaliska arag laga dhigo ma fahantee soo dead skinkaasoo maxaa lagu qaadayaa maxaase wejiga lagu nadiifinaa maxaana lagu cadeynayaa yaa sheekaas dhanna waa inaa laga dhacmaahano sheekaas dhan inaa idin explain gareeyo aa meesha u taaganaa horta kareemka pakistan oo ka imaada waa kareem maasha allah eh oo happle eh oo waxaa ku dheh wejiga saako uu nadiifinayo oo aanan hadda laisla gaaray 7 days whitin inuuna leeyahay mafahanteen beautigiisa lagama sheekay karo waa kareem aad u fiican oo wejiga kuu qurxinayo happlena eh kaaliska arag eh waxaa ku dhahay wejigaagii hadduu bahdilayaan xataa kaal kalar qurux badan ku siina mafahante boomaatadii markaa kusii dartidne xasaasiyad iyo adiga meelaa kala tegaysiin mafahante boomaatadan iyo kareemkaana isku isticmaale also dadka qaarkood su-aalaha markay soo weydiiyaan ee soo qaataan dad gabdho waxaa arkaysaa idhahay sacdiga kareem hebel iyo boomaato hebel ma la isku isticmaali karaa waxyaalaha aa soo geliya yes laakiin waxaana soo gelin guys hadaa intaa soo qaatiin aa isku marsatiin waani barya anaha isoo eedin hadhow ani waxaabaaye qalbiga inaa iga soo inkaartiin ana xatadan iguma jirto mafahanteen saakiintoo yaraa iska ahe aa nolosheeda ku raaxaysto waxba qalbiga xumaataa igu qabanina waxaabaaye waxaa ana soo gelinin intaaba marsatiin hadhow ana waxaabaaye dembi ha iga gelina waxaawaaye maxaa dhihi jiray wax shee walbo idin soo gelinaayo waxaawaaye inaa waxa idin kugu soo geliyaa inaa wax idinka faa'iidiin laakiin uma soo geliyo inaa idinka wejigiina ama
you know skin kina ku effect gareysin ugu soo gali kareem walbo maali aminkaan ay barteen waxay dhahdeen maalixto waxay dhahdeen saaciyo abaayo kareem kan bo ma tarwaa lagu dari kara saaciyo kareem ka hebelo maxaa lagu dari kara kareem hebelo maxaa lagu dari kara saa ugu heeseen idinka ay barteen faante aniga waxa dhahay bal saaciyo asxaabtaadi maamaa iyo adam ay jecel yihiin wax la isku daro bal adigana maxaa dhihi jiray bal waa inaa xal keenta saacin badan aan sameeyna almost 2 hours 3 hours waxa laga yaabaa inaan kareem isku soo saaj gareeyo inay isqaadan karaan inay isku marsa karo dhibaatada ka imaan karto waxaas dhinaa soo saaj gareena buug iyo qalin intaa qaata oo fariista maskaxdii yarta ahayd ayadoo daashay artin haddana inaa waxyaala isliheen isku darsatiin guys taas wax aqliga galaayo maaha ma faanti wax aqliga galaayo maaha wax aqliga galaayo hala keeno boqolaal kariim oo waxaa soo geliyaa whitening caadi ahayn ku waxaa soo geliyaa fininka loogu talagalay qaar waxaa soo geliyaa xasaasiyadda loogu talagalay qaar waxaa soo geliyaa gaduudka oo markaas ka baabina oo soo xasaasiyadii gaduudka isku meeshii yihiin haddana moogtahe waxaaba ay boqolaal kale iga dawadiin faanti ma diidanaanina iga dawadiin laakiin wixii aa soo geliyo gabdha waa isticmaali kartay laakiin waxaana soo gelinin oo haddana a homag ii dirtiin wixii intaa kasoo jawaabayo beshi intaa la yeesho insha allah anaa idinka jecel wax walba ay iisoo dirtiin inaa idinka faa'iiday waa ogahe gabar markay gabar kaleet wax marsatay ee aragtay ku qurux banaato ee dhahdo waxaasaa marsaday horaa ka marsani because waxaa laga yaabaa qofkan skinka iyo adig waxaa marsatay isma lahu waxaa laga yaabaa qofka inuu oyel iyo adigan dry tahay waxaa laga yaabaa qofka inuu sensitive yahay laakiin adig sensitive ah ahayn marka anaga daa ciyaarta insha allah videogan maanta ku egyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.